madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sida mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa salan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida isaga oo weynaynaya maalinta la hindisay calankeena buluuga ee xidigta cad dhexda ay kaga taallo madaxweynaha ayaa waxaa dhinac taagnaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka munaasabadda weynaynta maalinta calanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odowaa yuusuf raage taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed jeneraal maxamed cabdi xasan xijaar taliyaha ciidamada asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan cutubyo ka tirsan xoogga dalka iyo band music madaxweynaha oo dhammaan shacbiga soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda soomaaliyeed maadaama oo ay ku beegan tahay markii sannadkii 1954 la hindisay calankeena oo ah astaan ka tarjumaysa gobonimada wadajirka iyo midnimadeena maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda soomaaliyeed waxa ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey maxamed cawaali liibaan uu hindisay calanka soomaaliyeed oo ka tarjumaya qarannimada gobonimada midnimada iyo wadajirka shacbiga soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shacbiga soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka wawiyaasheena jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa salaan u diray kuna bogaadiyey waajibaadka qaran dhammaan ciidamada qalabka sida oo ah ilaaliyaasha ciidda iyo calanka 12 Oktoobar waa maalintii la hindisay calankeena buluuga ah kaasi oo astaan u ah wax waliba oo qarannimadeena ku xindhaaban waxaana helidiisa loo soo maray halgan dheer oo ay dad badani ay u dhinteen si gobonimo ay ugu noolaadaan jilalka ka dambeeya waana dhaxal reeb ka tarjumaya sidii geesiyaashii u soo halgamay ay ugu weynayd midnimada qarannimada iyo madax banaanida dalkeena soomaaliya munaasabadda xuska 12 Oktoobar ee ku beegan maalintii la hindisay calanka ummadda soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi xasiloon waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida kooxda band music xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabadda xuska maalinta la hindisay calanka soomaaliyeed si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta